gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoole ee maamulka Khaatumo Maxamuud Nadiif xildhibaane iyo odayaal maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen xafiisyo urur siyaasadeed oo ay Puntland dhawaan ka furtay Buuhoole. Xilligii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ku tilmaamay Buuhoole inay hoos timaado Soomaaliland waa sida ay hadalka u dhigeen. Hawshan ka hadlayna waxa weeye demiye iyo waxa uu Buuhoole uu horena uga qudbaday haddana uu ilowsan yahay. Demiye hore wuxuu Buuhoole diyaaradihii coronaviruska dowladda federaalka Soomaaliyeed noo soo dirtay ee ay dadka aan cidina u maqnayn ee masaakiinta aan cidina wax u hayn ay ugu deeqday watuulaha Soomaaliland bay la hadasho. Waa Buuhoole diyaaraduhu ka soo degayaan tii demiye sidaa lahaa ninka demiye la leeyahay Puntland madaxweynaha ka ah inuu maanta haddana yidhaaho iyadoo xanuun jira wax tar u taray iska daayay intuu soo diro xildhibaaneyn u dhaaf xafiisyo iga soo fura tii markii hore waa la yahay Soomaaliland ku sheegay misaada horta taas isagu balahay isu akhriyaba meeshii uu lahaa ha qabteen Soomaaliland ka hadasho diyaaradahan Buuhoole ka degaya maanta haddana inuu dhaaf xafiisyo iga fura horta waa nasiib darro. Buuhoole waa Khaatumo abtirsan yahay kor uga sii kacaysaana waa Soomaali wax kale oo ka shaqeeya ma jiro. Khaatumo iyo Soomaaliyana looma dhexeeyo Buuhoole Puntlandna Puntland teedii bay ku filan laaday wataa shalayna uu kii sharci dejinta ahaa ay isku baktiisnaayeen maantana ku-xigeenkii ay sayaan marka waxaan leeyahay wararkan waa meel Soomaaliyeed Soomaaliland taad ka tacuunaysaana male Khaatumaale Soomaaliyana dowladda Soomaaliyeed noo soo gurmatayna waxaan uga mahadnaqaynaa waxaanu leenahay intaa kaliya iyo gurmadkiinu nagaga yakaane dadkan cid kale isugu imaayo cid kalena male hadda waxaanu ku leenahay meesha nimanka xildhibaanadiina waa niman magaalada u dhashay oo magaalada u dhasheen oo deewa gurigoodii bay yimaadeen balse ay yimaadeen niman meesha inta fadqanadadu ka taagan tahay iyaga laftooda halkan ku madax gadayaan oo dee waxaaba dhici doonta haddii halka afku duulo dee reer bay tagaysaa waxay la tahay iyaga laftoodu inta xaaladu si uu kuu noqonaysa inay annagana la joogayaan oo ay dee amnigooda dariiba ugu jirta sidaa marka iyagana waxaan leenahay dee magaaladii miyay iska joogo dib la'aan ku jooga xafiisyadan aad furaysaana kuwa waxqabad baa ka horreeyay inaad furtaan xisbiyada aan garowo ka shaqeynaya Buuhoole ka furaysaana yow idinka laftiina layni xisaabtu idinka khaldan tahaybe annagu uma aragno inuu soo dilay wiilal gurigoodii yimi yaanu u aragnay ilaa ayna yidhaahdeen xafiisyaanu doonaynaa ay leedahay Puntland yaanu ka furaynaa. Intii hore waxaanu moodaynay wiilal gurigoodii yimi waana soo dhaweynay runtii waxaan leenahay geley hakika shahaadanayay Buuhoole waa kii dafiray waa kii diyaaradii u soo degayay xanuunka qalabkeedii u waday ka xumaa ee lahaa Soomaaliland may la hadasho hay waanu kaa sugaynaa waanu ku garab taaganahay ninkii Soomaali naceb ee dowlad Soomaaliyeed aan rabin hadduu Kismaayo joogo iyo hadduu Beled Xaawo joogo iyo hadduu Baydhabo joogo iyo hadduu Hargeysa joogo annaguna ma rabno mana dhacayso. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay cadaaladda ku dadaasho oo sharciga ay ku dadaasho iyo cadaaladda oo dulmiga